بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي معانا ونحسن داوديال ميل كستون نقد داون إنسان كسور لوا ده برنامج كيني علمي علمه برنامج كيني علمي علمه ومر والبا أنا دي كسور مرتقى عن علمه ده وين هم قال ده هرجساء سلام ركاسينا إنه قد شيء ديان كلمات كلا دوان أي واحد تضواد كان أنا دي كسور مرتقى عني شق شعبان أحمد عبد الله آدم وكم ده علمه ده وين هم قال ده هرجساء شق شعبان أي ما أنت وحى وبرنامج كيني نقل غير قادم دونه موضوعيو aad u qiimo badan isla markaasina sheekhu wuu soo jeedin doono ugu horeyn soo wada dhaweyno sheekh Shabcaan xafidahu Allahu ta'ala sheekh Shabcaan kusoo dhawow barnaamijka cilmiga culimo barakallahu bismillaahir rahmaanir rahiim wa laa kitaabul khair haydus fadawi dawdiyal waxa suugtaanba waa mowduuci yeyu sheekhu wuu soo jeediyo Allah subhanahu wa ta'ala ha xafidee sheekhe ardi kala baxo sheekha iyo mowduuca dibna inagu aan iska soo noqono barakallahu fiikum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم وفقنا لما تحبه وترضى وبعد يقول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة إخواني في الله وحن ولا ليال وذقادن طونا بإذن الله تعالى موضوع كم إذا مواضيع الدين تينا فولات كوآه إعاد إعاد كأمهم كأه أيوب هنيهين bulshadeenu mid yar iyo mid weyn mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga mid aqoonyahana iyo mid jaahila kay doonaha noqdo ee waxa weeyaan waa mowduuc aynu u wada baahanahay si aad iyo aad u weyn aynu ugu baahanay mowduuc aynu wada baahanay waa mowduucee waa mowduuca birrul waalidayn in labada waalid ama midkood loo samafalo labada waalid samafalkoodu kuma eega uun qofka labadiisa waalid nool yihiin xataa kii ay dhinteen waxa weeyaan waa uu ku leeyahay xaq uu ku leeyahay inuu casharka ku arki doono marka mowduucan birrul waalidayn waalidka in la wanaajiyo oo loo samafalo oo loo dhibirsanaado oo loo dhaga nuglaado oo loo jajabnaada waa mowduuc aynu dooranay una dooranay sababa saddex awgood sababta koowaad ee aan u dooranay waxa weeye dad badan oo bulshadeena ka midii arrinka waa ka dhacsan yihiin aadna waa uga durugsan yihiin waana ku dayacay mowduucani dhexdooda in marka bal dadka lagu soo jeediyo oo qofkii arrinka ku liitay la baraarujiyo oo arrinka lagu baraarujiyo ahmiyadda uu leeyahay khatarta ka tagitaankiisu ay leedahay ee fulintiisa la fuliya wanaaga ay ku fadhido iyo faa'iidada ay soo jiidi karto if iyo aakhiraba in lagu baraarujiyo loo sheego la dareensiiyo laga dhaadhiciyo lagu celceliyo waa arrin uga golleenahay kow si markaa waalid badan oo dareemaya in ubadkoodii dayaceen ay halkaasi dawo uga soo baxdo awlaad badan oo inkaar shaqaysanaysay oo dembi guranaysayna aynu ka joojino oo ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu guuleeyo bal siday dawga saxda cagta u saari laayeen u dareemi laayeen xaqa waalidku leeyahay u dareemi laayeen dareenka murugada leh ee waalidkoodu habeen iyo dharaar uu ku nool yahay ee uu ku waabariisanayo kuna gabaldhacsanayo marka inaynu taa dareenna waa mid aad iyo aad u muhiim ah waa in nabigeenu cali salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ina min ashraadi saaca an yutiica arrajulu saaxiba wayacsiya abaah wayutiica arrajulu sawjata ويعصي أمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام
waxaa nabigeena ka sugan inuu yidhi calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah in ninku saaxiibkii uu dhega nuglaado oo wax ka dhagaysto, aabbihiina uu ku dhega adkaado, waxna aanu ka hoos qaadin, amarna aanu ka hoos qaadin. waxaa ka mid ah calaamadaha qiyaamaha in ninku dhagaysta xaaskiisa, hooyadiina aanu dhagaysanin, waxna weydiinin, waxna ka qaadin, waxnana aanu u fulinin ayaa ka mid ah calaamadaha. sidaa awgeed, balse aynu uga fogaano ayaynu biidni illaahi tacaala hawshaasi aynu u soo qaadnay. Waa mar labaadka ee qofka ku gaabinaya, isagoo fahamsan dhaqankii waalidka iyo wanaajintiisii ka gaabinaya, inaynu dhiiri gelino. Hunaa ku dar, wax badan baa kaa dhiman, dadaalkii wax badan baa kaa maqan, inaynu baraarujino oo isagana dhiirigelin u noqoto waa qodobka labaad aynu qaadanay. qodobka saddexaad aynu qaadanay wuxuu yahay kii hayay ee Ilaahay fahansiiyey ee hawsha iska xil saarayna inaynu tusno wanaagga ay leedahay si uu sii dhiiranaado, wanaaggana uu sii wanaajiyo, arrinkana uu meesha uga sii dheereeyo. waayo hawshaad ku jirto marka wanaaggeeda lagu sawiro ee aad aragto waxaad ka faa'iidayso, dhiiranaan kayra caadi aad ka qaadaysaa, dadaal baad ka qaadaysaa, horumar weyn oo siyaada ah ayaad la imanaysa. marka baarakallaa fiikum, mawduuca waxaynu u dooranay waa saddexdaa faa'iido weeye. ahmiyadda mawduucan, in waalidka samihiisa laga shaqeeyo oo laga farxiyo oo noloshooda la wanaajiyo oo dayacadda laga ilaaliyo oo dacdarada laga dhowro oo loo dadaalaa, diinteenna waxay ku tahay meel aad iyo aad u weyn. waxaynu insha allahu uga hadli doonaa 7 qodob biidni illaahi tacaala ayaynu uga hadli doonaa, ama 7 waaxood. waxda hore waxa weeye, inta caqliga leh ee aadamahoo dhani way isku waafaqeen, gaal iyo islaam inta caqligoodu saliim yahay inay isku waafaqeen waalidiin la wanaajiyo ayaynu tilmaami biidni illaahi tacaala. waxaynu uga gudbaynaa qodobka labaad oo ah in ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii uu ka dabageeyey oo ku xigsiiyey xaqa waalidka. dabcan xaqa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu ku ladhan yahay ka ilaahay baa israaciyey warafacnaa laka dikrak. marka xaqa ilaahay rasuulka marka laga yimaado, xaqa aadamahee soo labeeya waa xaqa waalidka, bal minqaanka la joojiyeyna insha allahu waynu sawiri. waa qodoba waaxda labaad. waaxda saddexaad waxa weeye, wanaajinta waalidka la wanaajiyaa jannay keentaa, xumaynta la xumeeyaana naar bay sababtaa. iyadana waaxda saddexaad aynu ka dhigayna. waaxda afraad waxaynu ka dhigi qofka waalidka wanaajiya in ilaahay u barakeynayo camalka, raad wacanna uu ka tegayo, wuxuu qabtaana u barakoobayaan, ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa iyo ehelkiisa u gelinayo, ka dayacana inuu cagsigeeda la kulmayo oo xaaladiisu ay faraha ka baxayso oo aanu faa'iido iyo wanaag dheefayn, waxaynu ka dhigaynaa qodobka afraad. qodobka shanaad waxaynu ka dhigaynaa, ama waaxda shanaad, ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wanaajiya waalidka wuxuu u dhigayaa magac wanaagsan arlada iyo samadaba, intuu nool yahay iyo markuu dhintaba magac wanaagsan buu ka tegayaa. baynamaa ka dayacaa magac xumo iyo dheg xumo iyo ceeb iyo dhaqan xumo ayuu uga baxaya ummadda dhexdeeda. waa kii waalidkii dayacay, waa kii cidlada kaga dhaqaaqay, waa waalidinkaar, waa mid baas waxa weeyaan habaar baa loo miisaya, wuxuu kaga tegayaa adduunka ama ku noolaanaya xumaan iyo hoosayn iyo liidasho. jazaa'an wifaaqan wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. waaxda lixaad waa aljazaa min jinsi alcamal, qofka waalidkiisa dhowra ee ilaaliya ee wanaajiya wanaag buu beertay, isaguna ciddii ka tafiranta wanaag buu ka filayaa, ilaahayna sunnihiisu wuxuu ku dareeray hal jazaa'u lixsaani ila lixsaan. miyuu yahay abaalka ixsaanku? ixsaan mooyaane wax kale maya ma ah. sidaa awgeed, hadduu wanaag beertay wanaag buu sugaya. cagsiguna waxa weeye, dhitadii aad dhigatay way ku sugaysaa, hadhuubkaad waalidkaa ugu miistay adna waa lagugu miisi. haddaad wanaajisayna wanaag baad ka sugi kuwa kaa tafirma, haddaad xumaysayna ha sugin, marada ha u golaynin, ha u fadhiin inay iyagu kuu firfircoonaadaan, kaa farxiyaan, ku wanaajiyaan, ha u golaynin marada, maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay arrimaha soo degdega halka idinku tilmaami doonaaye inay ka mid tahay in waalidka la xumeeyo.
qodobka toddobaad in insha allahu wax ka tilmaami doonaa waxa weeye dadkii wacnaa ee wanaagsanaa ee ilaahay ammaanay ee nebigu ammaanay ee ummaddu ammaantay siday waalidka ku ahaayeen iyadana tusaalayaal walow aynu markaad ku dhex gelin doonno haddana xalqad gaara ayaan u gaar yeelaynaa biidni illaahi tacaala. Marka walaalayaal, casharkeenna waxaynu isugu dhex daraynaa toddobada waaxood inta uu inoo noqdo biidni illaahi tacaala. Kullu haada waxaynu uga golleennay oo uga jeednaa inaynu dhammaanteen wada dareensanaano xaqa uu inagu leeyahay waalidkeen, inaan waalidku dhexdeenna ku dayacmin, inaynu noqonno ummad isku xidhan oo uliya diirkeeda oo isku dareen ah oo isku nolol ah oo aan kala qoqobnay inay noqonno, in guryaheennu noqdaan guryo dhaqankii waalidnimo iyo isticaylkii iyo isqadarintii iyo isujajabnaantii iyo isdhegaysigii iyo ismaqalkii inuu inagu soo noqdo haddii uu yar yahayna inuu xoogaysto. Walaalayaal, inta caqliga leh qodobka koowaad baynu soo qaadanaynaa. Inta caqliga leh gaal iyo islaam waxay isku raacsan yihiin in waalidka la wanaajiyo. Ciddii caqligiisu fasahaado ama dhaqan qaldan qaadata ha joogto, laakiin inta badqabta ee saliimka ah waxay isku waafaqsan yihiin, yaa kuugu xaq badan aadame, aadamo waxaa kuugu xaq badan kii sabab ciddii sababta kuugu ahayd jiritaankaaga. Jiritaanka aad hebel tahay ama heblaayo tahay yaa sabab u ahaa? Labadaada waalid baa sabab u ahaa. Maadaama jiritaankaaga ay sabab u yihiin, xaq weyn bay kugu leeyihin, waayo haddaana iyagu jirin ma aad jirteen. Kol hadday sidaa tahay, cidda koowaad ee ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa kadib, ilaahay rasuulkiisa kadib aad dhowraysaa waa ciddaa waxaa fahmay kii diin lahaa iyo kii aan diin lahaynba qadiyadaa waa fahmeen. Waxay kaley fahmeen inay iyagu la-aantood aanad wax noqoteen. Maalintaad dhalatay haddii bartaa lagaaga soo dhaqaaqo oo aan lagu dhowrin oo aan lagu xanaanayn oo aan lagu ilaalinin oo aan lagu koolkoolin oo lagu korinin, bannaanka haddii lagaaga yimaado bisadaha ku cuni lah, xayawaanaadka kalaa ku cuni lah, qulaanjada ugu yaro iskamaad celiseen, mujaa tahay intanaad leegtay. Waxaa laga yaabaa inaad xoog un isku aragtay adigoo dheer oo dhumuc leh oo xoog leh oo xafta haya, laakiin sidaa maad ahayn. Adoo intan leeg ayaad soo dhacday, iyaga ayaa wax kaa dhigay bacda allaahi subxaana, ilaahay marka laga yimaado iyaga ayaa kugu dadaalay, heerkaana iyagaa kusoo gaarsiiyey. Waxay u soo jeedeen noloshaadu inay nolol qiimo la noqoto. Haddaad xanuunsato hurdadu waa ka tegaysa, soo jeed bay ku bedelanayeen ilaa intaad kaarayso ama kurbanayso ama aad qaylinayso, hurdo mayladayn, hurdadii waxay u laabeen xanuunka iyo dhibta ku haysta. Waxay qaateen tacab iyo daal si aad adigu u nasato, nolol wacanna aad ugu noolaato. Odaygii bannaanku wuxuu og sii tegay, intaa wuxuu ordayaa berri iyo badba u ordayaa in adigu aad wax noqoto, heerkaad maraysa aad dhaafto, aad korto, qiimo yeelato. Taas uu qaatay. Hooyana waxay u fadhiisan laaday, waxay u nasan laaday waa awgaa. Dhabarkeeda ayaad gaadiid ka dhigatay, dhabteeda ayaad gogol ka dhigatay. Allahumma axmed, ilaahay wuxuu ku siiyey cunno ayuu kaa siiyey, ee jirkeeda ayaad ku noolayd, jirkeeda wixii ka soo baxay ayaa cunno ku ahaa. Waxaa laga yaabaa malada iyo wixii xumaanay kaa yimaada inay dhabteeda ku daadanaysay oo ay nijaastaasi u adkaysanaysay. Waxaasoo dhan ilaahay hortii bay u gelaysay iyo jirkaa ka soo baxay ama jirkaa ka soo go-ay siday u dixgelin layd, u daryeeli layd, ama labadooduba u daryeeli laayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane, cid kaaga xaq badani ma jirto labada waalid, maxaa yeelay awoodda aad maanta leedahay waa awooddoodii, quruxda aad leedahay waa quruxdoodii, qotonka aad qotontaa waa qotonkoodii iyo dhalaalkoodii weyn. Waxay qaateen gaajo si aad u dharagto, way weynaane way gaboobayeen adna waa too koraysa, waa too xoogaysanaysaa, iyaguna way sii daciifayaan. Sidaa awgeed, bal qofka diinta leh ee islaamka ah ee nusuusta wax ka garanaya haynoo jooge,
kii aan diintaba lahayni sidaasuu u yaqaan. Caqligiisa saliimkaaba u sheegay cidda halkaa kusoo gaarsiisay waa labadaa waalid bacd allahi subxaana. Xataa waxaa laga inaanu ilaahayba garanay, laakiin caqliga markuu qiyaasay ee uu rogrogay way u soo baxaysa. Waa qadiyada isku raaceen dhammaan wixii caqli leh, ama diin ha lahaado ama yuu lahaani. Qadiyada caynkaasa wiil yahow iyo gabadh yahay, qof weynow qof yarow, miyay inagu habboon tahay inaynu qadiyada dayacno dad aan diin lahayni fahmeen oo aynu insha allah wax ka soo bandhigi doonno? ayaa laynaga rabaa inaynu aada iyo aada u tixgelino, inaynu dhowrnoon ilaalina laga rabaa, inaynu ogsoonaano qadiyadan inay tahay qadiya shareecadaha ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey oo dhani ay isku waafaqeen jalla fii culaah. Waa qadiyad aada u muhiima oo daruuri ah inaynu ogsoonaano. Ee qeybtaasi waa qeyb daruuri ah oo inaynu fahannaa ay aada iyo aada u qiimo leedahay. Waxaan saa u leeyahay, haddaynu nusuusun soo akhrino iyo aayaad iyo axaadiis, waa run dad muslimiin aynu nahay aayaadka iyo axaadiistu meel bay nagaga dhacayaan aada u qiimo badan. Laakiin calaawatan calaa dalik, waxaa laga yaabaa inuu dadka qaar ki u qaataan malaha waalidka waxa dhowro uun dadka diinta leh, maya waxa aan dhowrin dadka caqligu kharimay ee u kharaabay, waxa aan dhowrin dadka dhaqanadoodu xumaadee ee nolosha kale ilxaadiga maadiga ah ku dhaqmay ayaa waalid iyo walad kala aqoon. Dadka xadaaradda maadiga ay ku xoog badatay sida dalalkan galbeedka iyo yurubta iyo maraykanka iyo meelaha xadaaradoodu ay maadiga noqotay, maxaan ka dhiifaya, maxaan ka helaya? ayaa laga yaba inay waalidka qaadaan meel iskaga tuuraan dadka waaweyn lagu xanaanayo. Qofkii noloshaas soo arkay wuxuu u qaadanayaa inay dadka ahludiinku saayiin maya. Nolosha aan fasahaadin ee aan xadaaraddu xumaynin ee aan afkaarta qaldani gaadhin ayaa la tagaa ama la wareystaa ama wixii laga qoray la akhriyaa. Waxay isku waafaqsan yihiin xataa dadka cawaanka ah ee aan wax xidhanini xaqa waalidku leeyahay way fahmaan. Maxaa fahansiiyey? Waa fitra, waa abuur. Allah abuur, Allah inagu abuur. Iska daa xayawaanka mayeedhaanka la yidhaahdaa waalidka uu yaqaanaa, oo neefku waa ololayaa hadduu geeliya, hadduu neef fadhiyaya waa ciyaya, hadduu xayawaanka leeyahay wuu soo maaratay qaylinaya ilaa uus helo. xayawaanka ugu bahalsan ee wax laaya ee wax kharbuda ubadkiisa uu dhowraa, caguu ka ilaaliya, cagtuu ka dhowraa, markuu afka xataa ku qaadayo micyuu ka ilaaliyaa, deetana wixiisu qaataa wuu ilaashadaa wuu difaacdaa. Maxaa keenay? Waa qadiyad abuur ah. Marka wiilka muslimka ah iyo gabadha muslimadda ah ama inanka iyo inanta muslimka ahi miyay ka liitaan xayawaanka? Miyay ka liitaan dadka cawaanka ah ee waalidkooda madaxa ku sida, ee dhowraya, ee ilaalinaya? miyaanay marnays odhanaynin adigu islaam baate, intay iyagu sameeyeen in ka weyn baa lagaaga fadhiyaa, adiga waxaa lagaaga fadhiyaa inaad dhan walba ka marto waalidkaa, oo dheeliga u diido, ood u diido inuu dhibtoodo, ood u diido inuu warwaro, ood u diido inuu sinaba u dayacmo. haddaa kala fogtiin iyo hadday isu dhowdiinba inaad ka ilaaliso waalidkaa inna inuu xaggaaga ka dareemo dayacaad. Dadaal weyn ayaa lagaa rabaa inaad ilaaliso. sidaa awgeed walaalayaal, waxaan odhan lahaa mawduuca qeybta koowaad aan ku soo khatimi lahaa taariikhda aynu akhrino. aynu akhrino taariikhaheennii innaga bulshadeennii laga yaaba inay reer baadiye ahayd, reer miyiga ahayd, siday waalidka ku ahaayeen aynu akhrino. suugaantoodii aynu dhuuxno. aynu raadinno ummadihii ka horreeyey ee xilligii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh noolaa. waxaynu ka akhri karnaa, aynu ka akhrino. waxaynu ogaanaynaa inay aada iyo aada u ilaalin jireen labada waalid, inay ku weynayd inay la dhaqmaan labadooda waalid, wanaajiyaan, qurxiyaan, u dadaalaan, bal waxay gaadhi jireen inay yidhaahdaan waalidkay ciddii wax la cuntay ama la fadhiisatay sideeday u badbaadayaan. ma hebel baad istaqaaneen? haa, khalas birbageyday lahaayeen. ma hebel baad xigaa lahaydeen? haa, way dhowri jireen. waxaan leeyahay da'yarta
meel ay joogaanba aynu baranno. Dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, waxay tilmaamayaan dhaqankii diintuna dabcan diinta asala dhaqankeennuna diintu ku qotomaa meelo kooban mooyaane, meelo kooban oo ay tahay in lagu soo celiyo dariiqiisii mooyaane, inta kale waa ku qotomaaye. aynu u dadaalno oo aynu samayno wixii ilaahay subxaanahu watacaala ay naga rabay, waalidkeennana ilaahay subxaanahu watacaala ay noo faray talaynaga rabaa waa taa weeye. maalinkaynu dalyacnana waxay noqonnaa qaar kaalintoodii gaabiyey. sidaynu tilmaamaynayna ama aynu arki doonnana waxaynu dareemaynaa dhibka ka iman kara marka la dayaco labada waalid. waxaan ku soo koobayaa casharkeenna oo aan kaga baxayaa dhammaanteen waajib bayna sugaya. waa waajib diiniya oo rabbaaniya oo caqliya oo insaaniyo bini aadannimo. waa waajibka labada waalid yaan agteenna ay ku dayacmin, iyo inaan marna warwarin iyo walbahaarin, iyo inaan inkaar ka shaqaysanine ajar iyo janno weyesaynu arki doonno e aynu ku dadaalno. ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaynu ku kulmayno kulanka kulankiisa allahayna dhowro, camalkeenana camal saalixa allah ka yeelo. sala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina muxamed. subxaanaka allahu bixamdik.